wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Saad Cali Ashre ayaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa uga furay kulankii qiimeynta waxqabadka iyo abaalmarinta waaxaha dakhliga cashuuraha beriga iyo kastamada iyo xafiiska xisaabaadka guud ee lix biloodkii hore sanadkan 2022-ka January ilaa June. Kulan howleedkan oo sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa waxa ay maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka dalkuba ku soo bandhigaan waxqabadka xafiisyadooda, taas oo lagu gol leeyahay in la kala ogaado xafiiska gaaray qorshihii ku talagalka dakhli ee laga rabay iyo ka aanay u suuragelin, asbaabaha keenay hoos u dhaca ama kor u kaca dakhli, caqabadaha ka hor yimid xafiis kasta, iyo iyada oo ugu dambeyn mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda iyo maamulayaasha gobollada iyo degmooyinku wadaagaan wixii talo iyo tusaaleyn ah oo lagu waajahayo lix biloodka xiga. Sidoo kale kulankan oo la isugu yeedhay dhammaan maamulayaasha waaxaha dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada iyo sidoo kale xisaabiyaasha gobollada dalka ayaa waxa uu jeedkiisu daaran yahay sidii laysula qiimeyn lahaa howlqabadka lix bilood ee hore ee sanadka 2022-ka iyo sidoo kale sidii loo dardar gelin lahaa bartilmaameedka dakhliga ee lix bilood ka dambe ee sanadkan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Marwo Rooda Jaamac Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimiyaasha waaxaha dakhliga cashuuraha beriga, kastamada, xidhiidhka dadweynaha iyo xisaabiya ku-xigeenka guud ee qaranka. Labada cishe ee maanta iyo berri insha allah aynu iskugu nimid oo aynu wada qaadan doonaa kulamadeennii qiimeynta waxqabadka lix biloodka sanadka 2022-ka oo aynu dul istaagi doono waxa inooga qabsoomay qorshayaashii aynu dejinay ee dakhliga iyo halbeegyadii kala duwanaa ee saddexda xafiis ee gobollada aynu hore ugu dejinay. Waxaan runtii aynu rajaynaynaa sidii aanu idinka baranay xafiisyadiina gobollada ku yaalla ee cashuuraha beriga, kastamada iyo xisaabaadka guud in aad gaari doontaan amba warbixinta aad soo bandhigi doontaan ay noqon doonto mid ka turjumaysa dadaal iyo horumar weyn oo la sameeyey oo berri insha allah markaynu qiimeynayno ay ka soo bixi doonto tacabka iyo dadaal badan oo aad goobihiina ka samayseen in uu jiro. Waxaynu sidaa la sheegay kulankani waa kulankii aynu qabsan jirnay sanadkiiba laba jeer, islamarkaana ahaa qiimeynta lix biloodlaha amba sanadkii laba jeer oo ah lixda hore ee sanadka maxay noo qabsoomay wixii noo qorshaysnaa iyo lixda dambe oo aynu qabanno sanadka dhammaadkiisa. Maanta markaa waxaynu ku faraxsannahay inaynu joogno qiimeyntii lix biloodkii hore. Runtii waxaanu waax ahaan aada ugu faraxsannahay in waxyaabaha noo qorshaysnaa 90% amba in ku dhow ay hirgaleen oo ugu horeeyo waxaana lagu qiimeeyo ah dakhliga waaxdina runtii ay soo saartay wixii ku qornaa iyo wax ka badan, taasoo marka koowaad ugu mahadnaqayno cashuur bixiyaasha kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland markasta jooga iyo shaqaalaha ka howlgalay hadday tahay cashuur qaade noocyadooda kala duwan iyo maamulayaasha runtii halkan fadhiyo dadaal badan muujiyey. lix bilood ka hor bay halkan ku kulanay, haddana waxaa la dareemayaa in shalay kulanay nayn goobtan ku kulanay, maadaama aynu nahay tiirkii dhaqaalaha waddanka, aynu soo saarkii dakhliga waddanka soo saarno, marnaba ma nasan karno inu waxa weeye shaqaalaheennu habeenya maalin waxay u taageen heegan yihiin inaynu wax soo saarno siday waddanku horumarkiisa u socdo. Waa tiir baynu nahay tiirarka kamida waddanka. Waxaynu isugu nimi shirkii xilligan oo kale isugu imi jiray sanad walba. Kulankeenna ujeedadiisu waxa weeye inaynu xog isweydaarsanno, inaynu isqiimayno, inaynu isabaal marino, iyo inaynu isku ugaabino. Wasaaradda maaliyaddu way ka duwantahay wasaaradaha kale iyo heedaha kale dowligaaba. وزارة المالية هو وزارة دخلوي ويشران هيدو دخل الصوصارة لكن دخل يقصو مرة
نقول إن وزارة الكرية لجر ربو حسن الدقود إن وحي لوجو تلاجر يسوع بريس وعن المشين كحولها الدولة تايكو صعدان حمسة حيد ورقلان تافكو سومالي SCBA TV هرجيزه